tan iyo intii urur ahaan loo sameeyey sannadkii 2006 al-shabaab waxa uu ahaa urur si adag oo qarsoodi ah loo maamulo howlihiisa, waxaana uu marba marka ka dambaysa sii noqonayay urur afkaartiisa iyo afcaashiisuba sii durugsan tahay. intii uu hoggaanka u hayay axmed cabdi gudane waxa uu ku guulaystay ururku inuu tababaro 10,000 oo dhallinyaro ah oo laga dhaadhiciyay inay mabda'a ururka u dagaalamaan. waxa kale oo ay samaysteen ilo dhaqaale oo aan ilaa haatan gu'in, waxayna soo jiiteen indhaha caalamka iyaga oo weeraro lagu hoobtay ku qaaday gudaha iyo dibadda. ninka gacanta birta ah muddadaas ku soo hayay ururka waa axmed cabdi gudane. dadka yaqaana waxay ku tilmaameen inuu yahay nin adag, jecel inuu wax walba maamulo, balse haddana ka xeel badiya ragga ays hayaan. gudane waxaa la sheegay inuu yahay 70 sano jir. horraantii 9-meeyada ayuu galay jaamacadda International Islamic University ee Islaamabad ee dalka Pakistan, waxaana uu shahaadada BA ku qaatay cilmiga dhaqaalaha, waxaana uu isla shahaadada masterka ku qaatay isla jaamacaddaas cilmiga lacagta iyo shuruucda bankiyada Islaamka. jaamacadda wuxuu ka baxay sannadkii 1997. dadka ay jaamacadda wada dhigan jireen waxay v o a u sheegeen inuu ku xirtay xubno ka tirsan ururka jamaaca jihaad ee dalka Masar, kuwaasi oo geeyay dalka Afghanistan. waxaa la sheegay inuu sannad walba xilliga fasaxa uu tegi jiray dalka Afghanistan, isla markaana uu ku soo qaadan jiray tababarro la xiriira hoggaaminta iyo in xalka keliya lagu soo celin karo sharafta Islaamka ay tahay jihaad. waxyaalaha oo lagu heli karo ciziga adduunyo iyagoon dhan kaleba ka eegin. marka halkudhegyada ay ka tageen waxaa ka mid ahaa ay odhan jireen soomaalidii hore, ninkii xoolo dooniyo xamaro ogow, ninkii xilo dooniyona xamaro ogow, ninkii xarago dooniyona xamaro ogow. xamaro waxa weyn waa faraska. marka waxay leeyihin haddaad adduunye doonaysana faras iyo dagaal, farasku wuxuu astaan u yahay waa dagaalkii. haddaad oori iyo qoys fiican doonaysana iyadana faras weeye. haddaad xarago iyo qurux doonaysana waa sidaa. jamaacatu jihaad waxay ka go'een ururkii akhwaan muslimiin ee dalka Masar, waxaana ka tirsanaan jiray hogaamiyaha xilligan ee ururka Alqaacida Ayman Azawaahiri. axmed cabdi gudane waxa uu noqday nin ay si weyn u aaminaan jamaacadaasi. wararku waxay sheegayaan in kadib markii waxbarashadiisa dhammaystay uu ku soo laabtay Soomaaliland sannadkii 1998, uuna bilaabay inuu cambaareeyo xukuumaddii madaxweyne Maxamed Ibraahim Ciqaal. markii dambena uu isku dayay inuu samaysto urur Islaami ah, balse ay arrintaasi u suurtageli weysay. sannadkii 2002 ayuu yimid Muqdisho isagoo uu la socda Ibraahim Xaaji Jaamac oo ay isku soo barteen dalka Afghanistan. dadkii ugu horreeyay Muqdisho ay isku arkeen waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Janaqu oo horey wasiirka cadaaladda ee garsoorka uga soo noqday dowladdii Soomaaliya, sargaal sarena ka ahaa maxaakimta Islaamiga. xamar markay keeneen oo ay dad qaar ay la kulmeen oo ay fikirkaas u sheegeen, fikirkaasi aad waa u shaqayn waayey oo xamar lagama soo dhoweynin. marka waxay markaasi wixii ka dambeeyey iska go'aansadeen in ay fikirkii iyagoon ka tanaasulin ay iska sii wadaan oo muxuu ahaa ay ka sii shaqeeyaan oy diyaariyaan ilaa dadku ay maaragtay uga bislaanayaan. malaha sida aan warka ku hayo ururka iyagu ay maskaxda ku hayeen ma urur maxkamadihii oo kale ah, mise waa urur sida hadda Al-Shabaab ay tahay maanta oo kale? dabcan midka hadda ay iyagu wadaan bay fikirkoodu u badnaa, waayo waa isgaranaynay oo fikirkoodu marka ay soo bandhigeen waxyaabaha lagu yara dhaliilay ama dadka ay inta badan isku seegeenba waxaa kamid ahaa fikirkan dagaalada oo muxuu ahay dadkan la iqtiyaalayo ama shirqoollada gaadmada dadka lagu dilaayo iyo waxyaaba noocaas oo markaas aan dadku u liqmi karin ayay wateen. ka hor inta uusan noqonin amiirka Al-Shabaab waxa uu soo ahaa madaxa dugsiga tababarka mintidiinta ee ku yaalla waqooyiga Muqdisho ee lagu magacaabi jiray Salaaxuddiin Al-Ayuub, oo ay wada aasaaseen isaga iyo Aadan Xaashi Cayrow, madaxii difaaca iyo howlgallada ee Al-Shabaab oo laftigiisa ku dhintay duqayn ay Maraykanku geysteen sannadkii 2008. sannadkii 2012, kadib muran dhex maray isaga iyo xubno ay ka mid yihiin Ibraahim Afqaan iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys, ayaa gudana waxa uu ku dhawaaqay inuu bayco ama qandaraas la gaaray ururka Al-Qaacida ayna isku biireen. waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin aftahan ah oo ka soko amiirnimada jecelin loo arko inuu yahay wadani. gudane waxa uu in badan u digay dadka ka soo horjeeday ururka Al-Shabaab, waxaana uu ka codsaday inay addeecaan, waxaana uu muujiyey inuusan u adkaysan doonin ciddii amarkiisa u hoggaansami weysa. isagoo arrintaasi ka hadlayayna waxaa hadalkiisa ka mid ahaa: haddii saddex la yahay, oo xataa dhul saxara ah oo bannaan la joogo, in amiir laga dhigtamid imaaraduna macnaheeda ku ladhan ee ku lamaan waa asamc wataaca weye. marka waa diin, ama imaarad safar ha noqoto, ama imaarad mucaskar ha noqoto, ama mid jabhad ha noqoto, ama mid xaraka ha noqoto, ama mid dowladeed ha noqoto, ama mid khilaafa ha noqoto, darajaadkeedu ha kala sii weynaadaan. laakiin ikhwaani fillaah, wax weyn asamc wataaca waa shay mulaasim u ah imaarada heer kastay joogtaba.
sagaaliyo tobankii bishii juun ee sannadkii hore waxaa magaalada baraawe lagu dilay laba xubnood oo ka tirsanaa hoggaanka ururka uu ku jiray ibraahim alafqaan iyo sheekh cabdulxamiid colhaye oo loo yaqaanay macalin burhaan. waxaana la aaminsan yahay in ciidamada amniyaadka ee hoos yimaada axmed cabdi godane ay ka dambeeyeen dilkaasi. labadaasi nin iyo kuwo kaleba waxaa la aaminsan yahay inay noqon kareen kuwa maalin uu beddela axmed cabdi godane. waxaa kale oo la sheegaa inuu hoggaanka ururka qaban karayay sheekh mukhtaar roobo abu masuur, balse isaga laftigiisa khilaaf dhex mara isaga iyo godana darteed uu ka tegay ururka isagoo ku noqday degaanka uu ka soo jeedo. nin hore uga tirsanaan jira ururka waxa uu ii sheegay in bixitaanka godane haddii la xaqiijiyo uusan ka dhignayn dhammaadka ururka. waxa uu aaminsan yahay in bixitaanka godane uu soo celin karo shakhsiyaad muhiim ah oo hore uga tirsanaan jira ururka, kuwaasi oo godane ay iskhilaafeen uuna ka mid yahay sheekh mukhtaar roobow. hase yeeshee sheekh cabdulqaadir janaqow waxa uu shaki uga jiraa in ururku uu dad kale soo jiidan karo. sheekh cabdiraxmaan maxamuud janaqow waxaa kale uu aaminsan yahay inaan laga yaabin in ururku uu ka faa'iido maqnaanshaha godane, sababtoo ah ayuu yidhi, dictator waxaad garan kartaa haddii uu meesha ka baxo dee waxaa dhammaa baxa, waayo ma lahan leadership fara badan oo isaga ka garab shaqaynayay oo dhisnaa ma jiro. dictatorku inta isaga ka hooseysana waa baabi'iyaa, isagu markuu baaba'ana waxaa dhammaa baaba'a. balse rofeor ken menkhouse oo cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda davidson college ee gobolka north carolina ee dalkan maraykanka ayaa qaba inaysan u badnayn in dhacdadani ay waxyeello u geysato xarakada, inkastoo laga yaabo, ayuu yidhi, tafaraaruq inuu marka hore dhaco. waxaana uu tusaale u soo qaatay in dilkii taliyii hore ee al-shabaab aadan xaashi cayrow uusan waxba u dhimin ururka. waxa uu yidhi, haddii aad xasuusatid markii lagu dilay gantaalka hogaamiyahoodii hore aadan xaashi cayrow sannadkii 2008, taasi ma bedelin jihadii uu ururku ku socday. waxaa hadda isbedelay waxa weeye godana waxa uu ka takhallusay ragga iska soo hor jeedeen oo noqon kari lahaa ragga bedela. tani waxay kordhinaysaa suurtagalnimada in ururku uu kala jabo oo qaarkood ay dhinaca dowladda u goostaan oo ay is-afgarad la gaaraan, qaar kalena ay dhexdooda ka dagaalamaan iyagoo isku haysta hoggaanka. mar uu ka jawaabayay in ururku uu dhiman karo godane la'aantiis, rofeor ken menkhouse waxa uu yidhi, shaki ayaa iiga jira arrintaasi, waxay ila tahay inuu sii noolaan karo si kasta taasi ha ku timaadee. waa suurtagal in ururku uu ciriiri soo food saaro oo kala dhambala aakhirka, kadibna uu mar kale dib u soo noolaado isaga oo magac kala huwan. waa sida ay samaysay al-ittixaad iyo ururo kale hadda ka hor. haddaba yaa laga yaabaa inuu beddelo axmed cabdi godane? dadka aqoonta u leh al-shabaab waxay sheegeen in laga yaabo dhowr nin midkood inuu beddelo. ninka ugu horreeya waa mahad warsame qalay oo lagu naanayso mahad karataay, sidoo kalena loo yaqaano shabaab dhexdeeda odawaa. waxa uu hore uga tirsanaan jiray taliyaasha ururka al-ittixaad. waxa kale uu la soo dagaalamay itoobiya sagaashameeyadii gobolka gedo. waxaa la sheegay in dabayaaqadii sagaashameeyada lagu xiray dalka kenya kadibna loo wareejiyey dhinaca itoobiya, balse markii dambe la soo daayay laguna arkay gobollada dhexe ee soomaaliya. waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin aan si toos ah u sheegin waxa uu damacsan yahay, aamus badan, balse ku wanaagsan abaabulka ciidanka, inkastoo inta badan uusan aadin furimaha dagaalka. waxa uu dhowr jaga ka soo qabtay ururka al-shabaab oo ay ku jirto jagada madaxa amniyaadka, madaxa maktabka difaaca, iyo haatan oo uu yahay ku-xigeenka amiirka. kasagoo jagadaasi waxa uu kormeeraa oo hoos yimaada waaliyaasha gobollada shabeellada hoose, shabeellada dhexe, jubbada hoose iyo jubbada dhexe. nin kale oo beddeli karaa waa sheekh mahad cabdikariin oo loo yaqaano axmed dheeriye ama axmed dheere. waxa uu hore u soo noqday waaligii gobollada baay iyo bakool, isagana waxaa hoos yimaada waaliyaasha gobollada baay, bakool iyo gedo. waxaa la sheegay inuu abaabulay weerarkii ka dhanka ahaa abu masuur al-amriiki oo ka soo horjeeday axmed cabdi godane. waxaa kaloo la sheegaa inuu qabqabtay xubno badan oo isugu jiray soomaaliya ajaanib xilligii kacdoonka gaaban uu ka jiray magaalada baraawe sannadkii hore. horeyna waxaa la sheegay inuu la soo shaqeeyey ibraahim afqaan markii uu ahaa waaliga jubbada hoose. xubin kale oo qaban kara jagada waa ninka muddada dheer soo ahaa garsooraha sare ee ururka sheekh cabdulxaaq oo sidoo kale loo yaqaano daahir gacmay. waxa uu ahaa ninka ridayay xukuumadda isugu jira qisaasta, ciqaabta, gacangoynta iyo dilalka dadka lagu tuhmo basaasnimada iyo dembiyo kale. nin kale oo jagadan qaban karaa waa sheekh suldaan maxamed aale maxamed, madaxa ururinta zakaadka oo muddo dheer ururin jiray xoolaha iyo dhaqaale kaleba, kuwaasi oo qaybo ka mida lagu maalgeliyo ururka, qayb kalena la siiyo dadka danyarta ah iyo agoonta. waa nin laga tixgeliyo xarakada dhexdeeda, laguna tilmaamo inuu yahay nin aan cadow badnayn. waxa uu kaga duwan yahay xubnaha kale ee ka tirsan hoggaanka al-shabaab inuu si toosa ula hadlo warbaahinta isagoo aan wejigiisa qarin, balse kama hadlo inta badan howlgallada iyo siyaasadda, taasi oo dhaawici karta hammigiisa hoggaanimo.